dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay dalalka xubnaha ka ah qaramada midoobay iyo sidoo kale dalalka dariska la ah Soomaaliya inay u hoggaansamaan qaraarka cunuqabateynta hubka ee la saaray kooxda shabaab danjiraha Soomaaliya u fadhiyay qaramada midoobay Abuukar Cismaan Abuukar Baale oo hadalka jeedinayay xilli shirka golaha amniga qaramada midoobay oo ka socday Khamiistii magaalada New York waxa uu sidoo kale ka digay wadamo la sheegay inay wax u dhimayaan hawlgalka amniga Soomaaliya danjiraha ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay aad uga walaacsan tahay eedeymaha ku saabsan in si hub sharci darro ah loo geliyay Soomaaliya isla markaana laga keenay dalalka qaar ciidamadoodu ay ka joogaan dalka ee ka tirsan hawlgalka midowga Afrika danjiruhu ma uusan xusin ama ma magacaabin dal la sheegay in markaasi hub ay geeyeen Soomaaliya balse arrintan ayuu sheegay inay dhacday bishii July ee la soo dhaafay dawladda Soomaaliya waxay baareysaa dhacdadii bishii hore waxana ay la wadaagi doontaa natiijada waqtigeeda golaha amniga qaramada midoobay ayuu yiri danjiraha Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay danjiruhu waxa uu sheegay in hubka sharci darrada ee Soomaaliya ee ku soo qulqulaya ay qatar weyn ku tahay nabadda iyo amniga iyadoo markaasii uu sheegay in ay hurinayso culadaha qabaailka kooxda shabaabna ay awood u heli doonaan inay markaasi weeraro ay geystaan wuxuu soo hadal qaaday weerar kooxdan saddexdii bishan ay ku qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kaas oo galaaftay 30 ruux in ka badan 60 kalena ay ku dhaawacmeen danjiruhu waxa uu intaa ku daray hadalkiisa cawaaqib xumada ka dhalan karta hubka sharci darrada ee soo galay Soomaaliya in uu khalqal gelin karo dalalka dariska waxa uu sheegay in guud ahaan ammaanka gobolka iyo caalamka uu khalqal gelin karo waa inaan xirno in arintan wax laga qabto oo jawaab laga bixiyo ayuu yiri si kastaba ha ahaatee qaramada midoobay ayaa Soomaaliya waxay ku soo rogtay cunuqabateyn dhinaca hubka in ka badan 30 sano waxana ay ahayd sanadkii 1992 markaas oo dagaalada sokeeye ay ka bilowdeen dalka cunuqabateyntan ayaa la qaaday bishii December ee sanadkii hore balse xayiraadda ganacsiga hubka ama saadka la siiyo shabaab ayaa weli saaran Soomaaliya